barnaamijkeenii aad kala socoteen somali t v sidaan horey baydu kugu sheegnay barnaamijkeennan maanta qaybtiisan waxaan kaga hadlaynaa qayb la xiriirta caafimaadka dadweynaha iyo weliba deegaanka waxaana marti inoogu ah canab aadan guuleed cadam canab kusoo dhawo barnaamijka su-aashida ugu horeysa ee canab aan ku weydiinaya waxay tahay waxaad ka tirsan tahay waaxda caafimaadka ee st paul ramsey ee gobolkan minnesota maxay muhiim u tahay si loo ilaaliyo nadaafadda deegaanka in dadku ay aruuriyaan qashinka ama alaabaha ay isticmaalaan in ay aruuriyaan oo goob qura ay isugu geeyaan maxay muhiim u tahay waad mahadsantay walaal waxay muhiim u tahay runtii gobolkaani waxaa laga yaabaa qofka reerkiiba inuu maalintii 7 pound oo qashina uu sameeyo wixiina markay bataan malaayiin bay gaadhayaan marka faa'iidana inay dhul qaataan mooyaane faa'iido kama soo baxayso si markaa wixii laga dib looga faa'iidaysan karo iyo wixii qashina dib looga faa'iidaysan karo loo kala saaro degmooyinka intooda badan sida degmada ramsey county waxay leeyihiin kambeni 700 dadka deegaanka degan wuxuu ka qaadaa wax la yidhahdo recycling marka waa kartoonka aad qashinka ku rido mid ka duwan laba ka duwan baa lagu keenayaa oo ay magaalada degantay ku siinayso lacagoo ay kaaga qaadayaan ha oo qashinka ka duwan marka waxay iyagu ku xisaabsan yihiin wixii qashinka laga reebay ee soo gelaya maaragtay mawduuca la yidhahdo recyclingka inay kaa qaadaan marka aan kala saarno qofku labadan santuuq ama labadan bukis ee loo keenay ma wuxuu ku wada aruurinaya qashinka guud ahaan gurigiisa yimaado mase shayaal gaara oo isagu isticmaalo halkaas ku aruurinaya qaar ka mida wax aad laga yaaba aad qashinka raacin lahayd baad ku rita sida ka soo qaad bugaagtan telefonka oo kale labada kartoon mid waxaa ku qoran inaa waraqaha ku rido sida kan oo kale kanna waxaa ku qoraysaa wixii dhaalooyinka iyo caagadaha iyo sida buuggan oo kale waxaad ku ridaysaa kii waraaqaha loogu talagalay haddii magasiino aana dib u isticmaalaynin waraaqaha kugu yimaada boostada aana dib u isticmaalin xitaa kambanigan ee ramsey county u shaqeeya bitsada xitaa kartoonka la socda waad ku ridaysaa haddana waxaa jira waxyaabo kale oo caagado iyo dhalooyina sida alaabta lagu dhaqdo ha caagadaheenan biyaha aan ku cabno kuwa dhalooyinka ka samaysan birta ee lay ku yimaadaan coca-colaha iyo soodhaha iyo kuwa dhalooyinka ee marmarka qaarkoodna sharaabka ku yimaado marmarka qaarkoodna caanaha iyo ay ku yimaadaan kuwaana waxaad ku ridaysaa halkan marka labadiiyo saa kugu kala diyaarsan ayaad qaadaysaa taasina marka waxay saamaxaysaa qashinkii baa yaraanaya ilaa waxaan odhan markii hore qashinkaad raacin lahayd moogtahay marka qaybtii qashinka usoo hadhay baa yaraanaysa ma faa'iido gaar ahaaneed baa ku jirta marka mise qashinka unbaa lagu yaraynaya mise shay alaabtan hadda meeshan aad ku aruurisay aan ujeeda isugu jira caagadaha waraaqadaha dhalooyinka faa'iidaa ku jirta mise qashinka unbaa la doonayaa in deegaanka lagu ilaaliyo deegaanka faa'iidaa kasoo gelaysa shaqooyin baa ayaa kambaniyada marka wixii la uruuriyo dib baa loo iibinayaa shirkadaa qaada shirkadahaasaa soo farsamaynaya marka shirkadahaas markay soo farsameeyaan waxyaabo kale kusoo bedelayaan sida iminka bahashaan oo kale waxaa laga sameeyey caagag dib loo soo warshadeeyey maxay haytay kan oo kale waxaa lagu soo sameeyey sidoo kale waxaa sameysay kambani caagadahan aan ku qaadano maaragtay cuntada ayaa lagu sameeyey marmarka qaarkood waxaa laga sameeyaa jardiinooyinkan imika sembelo kale jardiinooyinka meesha baska lagu sidoo kale qaar la sameeyey kanaa laga sameeyey marka runtii shaqo ha 19,000 oo qof baa minnesota ka shaqeeya oo warshadahan u shaqeeya alaabta dib usoo farsameeya dowladda tax badan baa kasoo gelaya sanadkii waxaa kasoo gala 64 million oo dollar dowladdii markaa gobolkii de wuxuu helayaa lacag uu mashruucyadii gobolku lahaa ee dadka dib loogu daryeeli lahaa iyo dadkeennana ay runtii aada uga faa'iidaystaan waxyaaba badan oo dowladda daryeel badan ay leedahay lacag ayo ushu meel unbay kasoo gashaan meelaha ay kasoo gashay ku fiicantay wixii haddii qashinka wada raacaan faa'iidooyinkaasoo dhabadan baa meeshii ka baxaya ku gartay marka shayaal u baahan in la aruuriyo iyo kuwo u baahan inaad qashinka caadiga ah ku darto waxay kala leeyihiin qashinku waa la kala soocaya mise maxaa lagu kala saari karaa sidee lagu kala saaraa
runtii salaan aniga alaab badan baan suuqan tagay alaab fara badan baan soo iibsaday ama gasacdahaadan ama waraaqadahaadan ushayaal badan baan soo iibsaday sidee ku kala saarayaan wallaahi aad aad ba u fududdahay runtii maxaa yeelay wixii aan saa sheegay waraaqa halkan baad ku rideysaa wixii qasacado iyo dhalooyin iyo waxaas halkaas aad ku rideysaa wixii kale sida qaar baa jira ayn laga yaaba inay dadku ku yara dawaqa runtii oo serial boxka xitaa oo waad ogteed dadka caruuraha leh inay boxyo badan bay ka soo baxa serialka iyada laftigeeda laakiin waxaa jira waxyaaba sida yogurt oo kale ama madaragtay badarko kale kuwa qashinkaad raacinaysaa qayb kale iyaduna jirta oona qashinkana aan ahayn inaad raaciso runtii recyclingkuna aan ahayn inaad raaciso qaybahaas marka waa shayaasha aan guryaha u isticmaalno sida runtii nadaafadda inta badan aan u isticmaalno ama aan musqulaha ku hagaajisano ama aan maxay haytay cayayaanka guriga soo galo ku dulno gaadhiyada waxyaabaha lagaga bedelo guryaha rinjiyada la mariyo kuwaasi lagaama qaadaayo haddii ay madhan yihiin qasacadahaasi waad raacin kartaa qashinka haddayse laakiin wax ku soo hadhaan meel kalaa la geeya waa gartay haddii qofku isku daro dhibaatacankeebaa ka imaan karta marka inuusan qofku uusan hal meel isugu geeyo ama uusan waxba taxadara uusan siino uusan waajibkii laga rabay oo kaleeto inuu qashinkaasi u aruriyo uusan samaynin haddaan iminka ku noqdo qaybtan aan ku lahaa kemikooliin badan bay leeyihiin oo deegaanka uma fiicna caafimaadkana uma fiicna kuwaan waxaa lagaba inayna caafimaadkaaga waxba yeelayninba laakiin kuwaanto kale ee madaragtay ah ee gaadhiga laga bedelo ama kemikalku ku hadheen aan guryaha cayawaanka ku dulno ma weli scientistka ama dhakhaatiirta weli may wada taskareen caafimaadkeena dhibaatooyinka inooga imaanaya runtii winterko kale daaqado wayna wada xidhay guryo wayna wada xidhan yihiin waxaana guriga iska yaalaan wixii waan neefsanaynaa neefta hawadii inagun bay nagu soo noqnoqonaysaa haddaan isticmaalno oo xitaa isticmaalkeeda dhibaato badan baa marmarka qaarkood kasoo gasho waayo dadkii madaragtay wixii hawadii dub iyagu u qaadanayaan wixiina haddaana dub isticmaalayna iska yaalaan caafimaadkaagiina ma wanaagsanaa nabadgelyada caruurtana ma wanaagsana waayo caruurtu yaryari haddii wixii ay gurigii iska yaala adigana aanad dub dambayso ugu baahnayn oo ay taabtaan oo bleachko kale ay taabtaan ama wixii poisona ee lagu dhimanayay ay cabaan ama undhihii ka galo dee caruurtaadina maad aragtay caafimaadkoodiba waxyeelaysaa sidaa daraaddeed bay noocyadaasina u wanaagsan yihiin inaad si gooniya u aruurso gurigana ayna ku oolina isdhaafiso sida ugu hawsha badan leh dadku marka calaamado ay sidaan horeyba ku weydiiyay ku kala saari karaan ama label dusha kaga dhegan oo qofku uu akrin karo oo garan karayo shaygan inuu yahay kii sunta ahaa ama kii manaaficaadka lahaa ee dib loo warshadaynayay ma jiraan calaamado qofku ku kala saari karaa itemyadan uu soo iibsanayo oo dusha kaga dhegan runtii haddaad kaa halka yaalo oo kale imika aad soo qaado waxaa ku qoran mid walba xaggiisa dambe waxaa kaga qoran in calaamad ku odhanay waa poison sidaa caruurta uga ilaali sidaa waxaas jidhkaaga ka ilaali marka runtii waxaanaan soo wada iibsanoo dhani waxay ku wada qoran yihiin ingiriisi marka calaamada like flammable markay ku qoran tahay dabkii holicii dabkaa ku sawiran taas waxay ku tusaysaa in wax dabka raacaya marka wixii haddaad kaba soo qaxita kijada iska dhigato oo dabkii kalena u kaaga baxayo dee nabadgelyadaadibaaba khatar ku jirtaa marka dabka poisonka hadda jeerna darakutn qof waxaa lagu soo sawiraya dadna calaamadna sidaa u dhex marayso ha marka calaamadahoyskas waxay qofkii xitaa aan luqada garanaynin waxay siinaya inay kala ogaadaan si u kala khatarsan yihiin maaragtay caution oo kale calaamada caution yani digniin weeyaan calaamada poison way ka adag tahay digniinta soo saasaa calaamadaha ay muhiim u tahay inaa qofka bini aadamka uu kala barto shayaashan sunta ileh oo qofka dhibaatada u geysan kara haddii uusan ka taxadarin tusaale ahaan guriga uu waqti badan isaga hayo oo kaleeto daaqadaha uusan furinin dhibaato intee leeg bay ilmaha iyo asaga naftidiisa iyo deegaanka buu ku keeni kartaa runtii dhibaatooyin badan baa ka imaanaya qaarkoodna sidaa sheegay nabadgelyada inuu ilmihii cuno
adigii wixii indhaha kugu ololaya hadday indhaha kaa galaan haddii aanad xitaa meel fiican dhigin waxaa laga yaabaa dabkii guriga ka baxaya iyo wixii flamable-ka ahaa inayna khatar isku geliyaan kemikooyinka qaar baa marka laysku daro xitaa maaragtay reactionka la sameeya oo iyaguna khasaaro badan oo kale ka yimaadaa marka runtii waxa fiican welina lama wada baran dhibaatooyinka ay leeyihiin so waxaan horta kaba sidoo qaadba haddaad insa ku disho wax wax dilaya weeyaan wixii wanaag wixii xumaa wuu dilayaa laakiin khasaarihiisana uu leeyahy waayo waa lasoo concentrated baa laga soo dhigay si ay wax u dilaan si ay cayawaanka kaaga dilaan sida ay meeshii u caddeeyaan soo sida ay dhulka u caddeeyeen baa laga adeegna inay jirka dhibaato kulaylkooga aad daranta markay ku taabtaan so markiiba waa dareemaysaa qaarna weli lama baranin khasaaraha dheeray long time bay qaadan karta khasaaraha kaaga imaan karaa marka kuwaas waxa weeye inaan la ururiyo oo meel la geeyo weeyaan ay Ramsey County oo kale waxay leedahay meel ku taala St Paul oo aad ka arki kartaan kombyuutarka halkaa laga adresskiisa aad ka akhrisan kartaan meeshaasaad geynaysaa saacado badanna way furan yihiin bisha afraad ilaa bisha tobnaad saacada maalinta talaadada ilaa maalinta sabtida ay furan yihiin inta kale sanadkana maalinta jimcaha iyo maalinta sabtida ay furan yihiin waa ku gartay marka ururka amin waaxdan caafimaadka ee deegaanka adigu aad ka tirsan tahay si dadka aad arrintan u ogeysiisaan ugana wacyigelisaan tallaabooyin aad samaysaan ma jirtaa sida inaad dadka guryaha ugu tagtaan u sheegtaan alaabtii aad u sharaaxdaan hadduusan garanaynin uusan aqoon u lahayn oo aragti ka haysanin haa meelo badan oo ay ka heli karaan faahfaahin dheeraada baa jirta imika Ramsey County Public Health waxaa jira waxyaabahan ka wada hadlay oo dhan iyo qaar ka badan oo iyaguna ay irbadahaasa loo badbaadiyo waxaan sameynay daawooyinka medical collection mid aan hadda ka hor ka hadalnay si loo ururiyo oo loo maamulo waxaan oo dhan iyaga oo luqadii soomaaligana lagu bedelay luqado kalena lagu bedbedelay ayaa qoraalkiisi yaalaa uu ku jiraa websitekooga number baa jira ay Ramsey County leedahay numberkaasi haa waad soo wici kartaa waxaanu waxa weeyaan 6516333279 numberkaasi 24/7 afaraatanka saacadood toddobaad cisho waad soo wici kartaa qofku marku haduu garanayn in caafimaadkiisa wixii meesha ama siduu u badbaadin lahaa ama siduu u maamuli lahaa ma uu recycle gareeyaa ma hazardous buu ka dhigaa waa wax dhibaato ka imaanayso ma qashinkuu ku daraa taleefankaasaad soo wacaysa haddii aanad luqadda ingiriisiga ku hadlin translator interpreter bay markiiba kugu xidhayaan halkaas oo luqadaada kugu sharaxaya websitekan ramseyatoc.com waxaad ka helaysaa shay kastaba oo sawirkiisa iyo sidii loo badbaadinayay iyo annaga oo sida maanta mawduucan oo kale imaanayna diyaarna runtii aan u nahay haddii ay dadka soomaaliyeed especially annaga waaxdan aan la shaqeeya Ramsey County Public Health haddii ay dadweynaha soomaaliya jecel yihiin inaan u imaan karo oon u sharxi karo waxaa fiican inaan gruub ahaan ugu sharxo because waqti aan xaafad ku tago ma hayo laakiin haddii cimaarad degan yihiin guryaha kasoo dhaadhacaan maalin gooni aan qabsano si fiican baa ugu sharxi karaa dadku laakiin anagu waxay isweydiinayaan tusaale ahaan oo ay ka fakarayaan inaan waqti badan geliyo oo aan gurigayga intaanoo santuuq keeno oo ay rahdo santuuqan waxa iskale qolo hebel baa la rabaa in qashinka loogu aruuriyo kan waa kii trashka guud taas laftirkeeda dadku inay xoogaa yaro cuslaystaan ma laga yaaba way cuslaysan karaan especially dadka waaweyn inta badan laakiin runtii qoysaskeena dhalinyarta yaryar maaragta ciyaal iskuulka aba inta badan qashinka mas-uulkiisa haya marka iyaguna way mustaqbalkoodii oo dhan baa ka horeeya marka waxaa laga wadaa dadka waaweyn mustaqbalkoogiiba inuuba yar yahay laakiin dadka yaryari imika waxay ka fakarayaan inta badan adduunyadan ay dadkii waaweynaa iiga tageen adduunya aniga caafimaadkayga wax yeelay samey tahay marka dad dhalinyaro badan baa jecel runtii inay wixii ay waqtigaa yare dheeraadka ku qaadanaysa raalli ka ah maxaa yeelay waxay ka fakarayaan mustaqbalka weyn ee guud ahaan waddankii ay iyagu hadhow ku korayeen ee caruur ku dhalayeen ee caruurtood caruur ku sii dhalay inay hagaajiyaan marka runtii cid maaha cidina haddaa samaysay haddii kalaba kuma odhan karayo waa lagu soo dacweynayaa ama waa lagu sheegayaa laakiin waa waxa guud ahaan saameynaya intaa yare dheeraadka ku qaadanayso waxaad u aragtaa faa'iido dheeraada haduu qof kasta wixii sidii sameeyo inay waddanka
iyo deegaankii carruurta iyo dadweynahaba ay faa'iido dheeraad uga imaanayso. Ugu dambeyn, canab aadan guuleed, inaan wareysigayga su'aasha ugu dambeysa aan doonayo inaan ku soo afmeero waxay tahay maxaad doonaysaa inaad u sheegto dadka deegaankaaga degan iyo kuwa soomaalida ahsi ay uga shaqeeyaan caafimaadkooda guud iyo kan deegaanka ay ku nool yihiin labadaba? Runtii gaalada waxay dhahdaan information baa jirta, yacni warbixin waa muhiim. waayo meesha ugu horeysaad ka bilaabaysaa waa warbixin. Waxyaabaha aan iminka degmadaani aan runtii ugala shaqeynayay iminka in muddo aba waxa weeyaan warbixin badan bay soo saaraan, qaar websaytkoogii ku qorantay, qaar dadka luqadda ingiriisiga dhigtaa meelo badan buu warku ka soo galaa. Dadkeena laakiinse maadaama ay luqaddii ku adagtay, waddankii iska adag yahay, maaragtay dhaqankeenuu ka duwan yahay, warbixintu inta badan ma haystaan. Marka waxaan kula talin lahaa sida maaragtay iminka cuntada loo eego, waxaanima wax lagu naaxaya ma wixii lagu dhibin caafimaadkiiga ma wanaagsan, had iyo jeer inaad sidaasoo kale wixii deegaanka ku saabsanna aada akhrido oo dabeetana la socoto wararka ka soo baxa. Marmarka qaarkood waxbay dowladdu ka hadashaa tiradaa waxaasi shambooga iminka carruurta loogu meedho maalin dhoweyta waxbaa la lahaa, kambaniga waa lagu qabsaday bikas waxbaa ku jiray kemikal la yidhi kasoo bedela. Marka xitaa wararka joornaalada websaydada ha caafimaadkeenii oo dhan waxyaabo badan oo inaan anagu kusoo korin waddankeenii baa wadda Kenya la wada kemikala. Marka taariikhda iyo qoraalka iyo warka kusoo gaadha ka faa'iideyso adiguna markaa wixii marku warkii ku galo sidii muhiimka ahayd ama sidii lagaaga baahnaa samee. Saasa kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd canab aadan guuleed oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee St Paul Ramsey oo maanta marti inoogu ahayd barnaamijkeena, dadweynahana u sheegaysay nadaafadda iyo ka shaqaynta caafimaadka muhiimadda ay nolosha u leedahay. Aad baad umahadsan tahay canab. Salaam mudan walaalo, aad baad ugu mahadsantiin inaad maanta nagu marti qaadeen halkaani. Ugu mahadcelinayna.